the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Please subscribe to Halabur Somali channel. Haddaba maalintaas maalin qabow badan ay ahayd, gaari waxaa wadan xamuula alaab baan ugu jirtay, waxaana kireysanay guri qadiim ah oo la dhisay 1906-kii. Aad baan u cabsanaynaa run ahaantii, waxa sameyno aan garan weyna. Gurigan aad baa looga cabsadaa, dad badan waxay yiraahdaan sheedaama ma ku nool. Haddaba kalarkiisuna waa jaalo, albaabkana waa guduud in dhiig camal lagu sameeyey, dhinacyada banaankana waxaa ka xiga buuro iyo meelo geeda waaweyn ah, dhinacaas kalena waxaa ku yaala meel lagu nasto oo jawi macaan lagu qaato. Run ahaanta guriga ma xumo, laakiin cabsidiisaa badan. Waxaan dareemay qof dhabarka iga taabta. Oo, walaalkay miyaa timo Brownle garweyne ii waran? Markaasuu yiri, waryaahe, waxyo timaa dhuxusha leh, waqti ma hayne, soco orod soo gur alaabtaas, bokisyada soo xaray, guriga soo geli dhaqso. Oo abo, haye waaye, amarkaadaa jira haddee. Nin weyn baa taa, ma ogta in lagu xushmeeyo waaye. Bis anigana waa soo socday, asxaabtayda kale Cabdulaahi iyo Cabdishakuura bokisyada ka qaadaya. Cabdishakuurka wuxuu yiri, waraade, qolkayga ii geekan, waraa cunugyar hataa ma anigaa shaqada ii dhiibaysaa. Okay, diyaar waa, maxaa ku jiro? Anigana shaki ayga. Markii dambe waxaa dareemay bokskan inay alaab ku jiraan, alaabtina ay jajabeen. Aniga waa yaabay. Cabdishakuurka wuxuu yiri, waryaa, maandhocyo xunka alaabtaa naga jajibin, sigaara u baahan tahay, sigaarkaadana dhinacaas ku soo cad. Ha, saaxiibkii cabdina wuxuu yiri, waraa, alaabtan haddaa ha si fiican u xaraysan lahayd kaamay jabi lahayn, doqonnimadu waa adinio. Saaxiibkii Cabdishakuur wuxuu yiri, aniga waxaa ka fikirayaa gabadhaa jeclaaniyo weyn igu daadisay, xalana taleefankii igu jartay wii caysay. Niyo, si xun baa lagu galay. Niyo, qolka iska galaya, micnaha gurigan galaya ha lagu arko. Ha, gurigan soo galay, guriga alaab dhan ma taalo. Horta meeshan waxaa waaye barsadii ama fadhigii saa u taqaaniin, waxaa jiro qol qurux badan iyo kushiinkii. Kushiinka aad baa loo habeeyey, alaab khataraa taalo. Qolkan kalena anigaa leh oo anigaa doortay, sababtoo ah alaab fiicana dhex taalo. Haddee qof walba naftiisa waxa jecesha uu ogyahay sooma. Bis ishag, qolka kalena waxaa la Cabdishakuurkii, hal wax ma yaalo, guriga cabsidiisa oo fara badanbo. Waryaahe, meesha maxaa ka haysaa? Kor soo ful, wixii ku dhala cune. Waxaan niyo, meeqa saacadoodaa raadinayne? Markii dambe jaraanjaradu soo koray, anigoo yaaban, haddee walaalka muxuu kaa rabaa isla? Wuxuu igu yiri, waraa, sarirta inta dhiga aaw, ama aqaana dee gurigan sheedaami balaaya ku noola. Warheedda horaa kuugu sheegay meeshaan, waxaan ku yiri meel fiican ma aha, gurigaanna waa qadiimi ee iska beddela, adaa wax maqli weyda dee waxyo timaha Brown kale. Ha, markaasuu igu yiri, meeshaan hal sanaa joogaynaa, adigana qololka waa badan yahay, qolka dooranayo, ha isku kadeedaysaa. Ah, habeenaa la gaaray, sidoo kale asxaabteena dhammaan fadhiga imaanay, TV-ya iska daawanaynay. Warniyo, ninka la yiraahdo Rashka Boy iyo Dirislaa Xumaa feeri iskuba ballansanaa, waxaas anaka ciyaal may noo malayeen, kii sharmaa ka ahaana sigaar maxaa kaa galo meesha ku cabo, qolka dhan ay qabsa, waraa caaw geemka ma dheelaynaa, hoobal baashaa naga qabo. Warheedda yaaqa naga daadee, waxaas ma aaminaysaa niyo, maxaa kaa qaldan adii, waraa sheedaamaha waa jiraan, waxyo timaha dhuxusha leh, haddaa waxa fahmin adii ku taalaay, gurigan sariraa soo dhigay, sarirtina waa la xaday, adi ma xadde? Ah, awal horeu shakiyaa kaa qabay, wallaahi billaahi tuuga u egtaa niyo, rooxaamana meeshaan waa joogaan. Waryaada, sharab wuxuu idin dhala cunay, filimadaa badsateen? Ah, waraa hurda ay haysaniyo, waa caajisay, waa seexana halina arkaniyo, berina shaqo badanaana sugaysay. Ah, wixii hurda haysaa seexdaa, aniga qolkaasii aadaya, chow chow. Ha, qolkiiyaan soo galay, sidoo kale alaabtaydaan diyaarsanayay, bustaan ka qaada meesha, waana seexday, waa xilli dambe aheyd, saacaddu waxay ku beegnayd 8 saac oo habeenimo, aniga asxaabtayda waa iska saameleelay.
anigana waa yaabay sababtoo ah hal saac kadib waxaa arkay albaabka oo caaracaaro lugteeda ka soo baxayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waraad gurigan waxa lagu sheegayuu qabaay. Meesha hadda suu u soo marayaa. Bismillah. Anna indha weynaa la yiraahdaa. Hah, aada u jareynayay, wadnahana zaa'id u shaqeynayay. Caaracaaradaana waxay u ekeed bini aadan sababtoo ah wejigeeda qof bini aadan u ekaa. Markii dambe waa si fiicana u arkay horta. Anigoo yaabanoo isla talo meeshan waxaa ka qaldan. Ham ay ku haysay. Caawa haddee waxaa isiri ama lagugu casheeyaa wax yar kadib wii baabaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaggii aaday? Haddana waatana ayadoo haddana ii sheeg. Ilka waxay yeelatay sida maroodigoo kale. Anigoo ordaya qolka ka soo cararay sababtoo ah aad baan u naxwalaa waxa arka ma rumaysan karo. Aniga kaligeea arkay arintan sababtoo ah asxaabtayda dhammaan guriga way ka maqnaayeen waxay la tahay in la cunay asxaabey la gasaara waana ku maadsantiin daawashadiina. Sheekadan waxay dhacday 3 sano ka hor waxaana jira 17 sano. Waxaan ka shaqayn jiray meel la yiraahdo library, micnaha maktabadda buugaagta. Ugu dambeyn barafaana daadanayay. Anigana waxaan jeclaa habeenkii inaan shaqeeyo shaahayga cabay. Rubidaar weyne seetaani oon fiican tahay. Ruwaa fiicanahay si fiican u shaqaysanayo. Ha, meeshaana waaba laga cabsanayo wax buugaag. Aniga waxaa ka shaqayn jiray kor bidaar weynana hoos. Sidoo kale waxaa iska berberinayay saacaddanu isii dhammaanaysay. Anigan waa yaabanaa. Ha, rumeeshaan maxay ahayd niyo sidaan ah? Anigan waxaa rabay xaafadoona inaan aado. Bidaar weynaa wacay. Aashay ilaa waan ku caajisay. Waxaan ku yiri, raheedhe, war haddaa xerna ka warniyo meesha. Sababtoo ah wax imaanaya ma walahanbe. Warniyo waa isku ciyaaraysaa indha weyne. Waxaa la rabaa inaad shaqaysatid. Xoolayo timaha raamaha leh. Ha, 10 daqiiqo kadib waxaa imaaday dad cabsi badan. Waxaa imaaday 2 gabdhood iyo islaam weyn. Iyo nin aa moodid inuu naag yahay oo isagana indha waaweyn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwaan cirkamay ka soo dhaceen. Haye, maxaa idinka gadaa? Soo dhawaada, waxa u baahantiin waa diyaar. Buug ayo nooc meeshan uu yaala. Oo, ma idin caawiyaa? Kuwaana indha waaweyn ay igu soo fiirinayeen inaa luuqad kale ku hadlaa camal. War waxaan maxay ahaayeen iyo maandhocyaasha ah? Yaa keena meeshan? Haddana waa ku celi. War yaa caawimaad ma u baahantiin? Ha, war kuwan ma wahadlayaan maxay ahaayeen looxyaashan meesha la keenay? War haddaa caawimaad u baahataan, ila soo hadla halkaasaa sii fariisanaya waxay idin dhalacunay. Ha, meeshaydan ku laabtay waa fariistay. Waxaa wad dareema u kuwan inay waxba rabinba meesha iska taagan yihiinba sida looxyo kale. Wariyaha bidaar weyne, ma aragtay dad famil oo soo gala meesha? Ova, war waxaa arka ma laha niyo. Waa waray markaas wadnaha zaa'id ii shaqeeyay. Ha, kanna uu igu soo socday. Anigana waa cabsaday. Ha, wuxuu yiri, wariyaha, wax saasuu ku hadla. Anigana waa fahmi, war kan muxuu ku hadlaya talo. Ha, riyo kuwa meesha yaa keena niyo, luuqadooda xataa lama fahmaye. Anigana waxaa iska dhiga wax u baaray kombyuutarkayga qaraaxday. Ugu dambeyn kor markaa fiiriyo wax waa ka waayaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwan jinniyaal mi ahaayeen? Anigana waxaa isiri talo wii baaba'een faraha ka qaad. Bidaar weynaa soo galay. Ha, raheedhe tima raamo seetaay. Anigana waxaa soo xasuustay meeshan inay leedahay CC camera. Waxaan ku yiri, raheedhe hoos qolka hoosena gee. Kaamerada waxay duubtaa soo fiirinaynaay. Markaa meesha imaanabo wax baa uu ka waayabo. Ah, raatima raamo kaligaa isla hadlaysay. Bismillah, maxaa dhaca kuwa meesha ma u joogaan miya? Waana qiso xanuun badan oo dhacday asxaabey laga saara. Waana ku mahadsantiin daawashadiina.